بسم الله الرحمن الرحيم. هلكن ماندا وحن كسو جيدين دونا وح وناغة أيون كسو جيدين دونا ودر يرتي نين توغو بداني سامين لاضحي أما دلال كان لغو أركي ارتمات وحن كشيكين دونا وحن حجاب كوية هاي حقا ولي ولا دو ماركا وحن حجاب كوية هاي iyo wuxuu yahay imiko kale astronauta xijaab goortu waxa weejiyey horta cawradii dumarka ayuu asturaya cawradii dumarka ayuu walaal asturayaayo dee wiilna kuma soo dhacay inaan asturan oo isma oranayo maantoo kale wax ka qaad isma oranayo ta ugu muhiimsanna waxa weejiyey waxa ka soo baxaysa oo cad xijaabku waa asturanta koowaad dii ilaa waxaa la xiran jiray xijaabkeena xijaabku asturanta koowaad ee uu dumarka u leeyahay weji de ilaa asxaabi baa la xiran jiray maasha allah weji dee markaa bulow xijaabkii nagaga dadaala baan leeyahay dee saasaan idin leeyahay dhalinyarta kale leeyahay hablahanaha lagu cadiyo oo dee xijaabka inay xijaabka ha qaataan baan idin leeyahay saasaan idin leeyahay maanta barnaamijku saas ku yara saabsanaa ayaan idin leeyahay saaxiibadayada qaaliga waxaan idin leenahay subscribetan kala soo dadaala subscribetan la soo dhaca ha ka xishoonina alla si macaan iga macaaneeya sonkor igaga dara boqolka ugu horeeyahanga walaahi dhalinyarta inta ugu badan waan eegayo wallaahi hablaha kaluunbay hablaha aan asturnayn edi waxyar dhijiska iyo waxaas kaga soo baxa unbay daba dhigtaama inaan xijaab xidhan baalkaas kamani wallaahi inaynu qof ka daba hadli baan kuleh qofi kama daba hadlayo waa tan jijaabiyey welibana wallaahi hablo ka mid ah oo maanta laamidaa shaarica maraya oo xijaab xidhan lalama hadlayo kuray baaga joogjoogta lama hadlayaan markay kurayda ay iska dhaafeen haydee hablihii asturnaaya xijaabna ay dhaafeen ayaa haddaba hablo yaroo aduma xiru dhijista xidhan soo mareen wallaahi isla markii bay la hadlay lamarkaaga noo qor kan kale noo qor inayba taataabtaan bayba doonayeenba marka wallaahi waa shaqalaha inta ugu muhiimsan hablaha inta ugu badan waxay kusoo baxaan dallad yar oo dallaymay waxay kusoo baxaan dallad yar ama wejigoogii hala arka ama wax kaleba hala arkee shalmadii raba iskaga soo baxaysaa ay bulshadii iskaga dhex maraysaa marka iskaga dhex marto inaan kastaaba inuu la hadlo ay isku dayeen inaan kastaaba uu inay ammaan kama helayso intay ammaan kama helayso waayo ti wax yaroo wax iska xidhan tahay jirkeedii aan asturnayn ay iska xidhan tahay marka xijaabku waa asturaanta koowaad weji inanta xijaab xidhan wallaahi dhalinyartu ma doon doonto uma shaqa tamaamba. Waxaad tahay ruuxiigu qaaliyaan hilmaami kariin, waan ku jecelahay sidaba. Waxaad tahay wadanahayga, waxaad tahay xubin walba jirkayga ka mid ah, waxaad tahay nuurkayga. Waxaan kugu hambalyeynayaa bisha Shacbaan Allah caafimaad kuugu soo gaarsiiyey. Waxaana kugu ducaynayaa bisha barakeysan shahru Ramadaan in Allah caafimaad kuugu gaarsiiyo insha Allah. U dir inta kugu qaali oo aad jeceshahay, sidaan kuu jecelahay oo kale. Gudbi waxay kugu tahay ammaano aan kugu ammaanaystay, aniga xitaa ii soo dir haddii aad sidaan kuu jecelahay oo kale aad jeceshahay. Mahadsanid.